isku dhawaada warka duurnimada calanka media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share mobile ka furo dawarka ku dambeeyay waa duurnimada talaada oo qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah madaxweynaha hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xilka iska casilay warar qaar ayaa sheegay in halkaasii oo lacag aad u fara badan qaatay halka warar kale ay sheegayaan in dawladda federaalka Soomaaliya cadaadis xoogan ay saartay madaxweynaha hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu is casilay isaga oo sheegay inuu saluugsan yahay qaabka loo wado dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle isla markaasina filo Soomaaliya ay degdeg ku dhisayso warqadda is casilaadiisa oo la soo gaarsiiyay warbaahinta ayuu Waare ku sheegay in dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle lagu wado si degdeg ah taasi oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed ayuu yiri waxa uu tusaale u soo qaatay in markii koowaad ee maamulkaasi la dhisayay oo ahayd 2016kii la aasaasay xilli dadka ku guda jiraan doorashada federaalka taasi oo keentay in xildhibaano aan tayo lahayn iyo maamul fadhiid ahi oo ay beelo badan cabasho ka qabaan la soo dhisay isla markaasina degdeg loo soo dhisay waxa uu sheegay in hadda lagu socdo waddadii oo kale isla markaasina uu soo jeedinayo in dib loo dhigo soo xulista xildhibaanada Hirshabeelle ilaa bil kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya balse taasi ay diideen hoggaanka Hirshabeelle odayaasha dhaqanka dawladda federaalka Soomaaliya filo Soomaali ugu horeysa iyo xildhibaanada metela Hirshabeelle ee federaalka ku jira isla markaasina wax kasta inay booban ayay doonayaan isla markaasina halkaasi degdeg wax walba laga dhigay Waare ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya oo badankooda kasoo jeeda Hirshabeelle ay ka aamuseen waxa ka socda Hirshabeelle halka ay ka dhiidhin jireen dhibaatooyinka maamul goboleedyada kale waxa uu warqadiisa ku yiri in isaga oo eegaya dhammaan arrimahaasi oo go'aansaday inuu is casilo si kastaba ha ahaatee madaxweyne Waare ayaa waxa wararka qaar ay sheegayaan filo Soomaaliya cadaadis xoogan iyo xannibaad saartay isla markaasina ee danta ku qasabtay inuu iminka is casilo isla markaasina bannaanka uu ka joogo doorashooyinka hadda socdo lama oga xilliga uu Muqdisho ka duuli doono hase ahaatee warar hore oo isbuucyadii la soo dhaafay ayaa sheegayay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo diiday inuu gabi ahaanba ka duulo hase ahaatee iminka ayuu ku dhawaaqay inuu is casilo isla markaasina warar kale ayaa sheegaya inuu lacag aad u fara badan qaatay si kastaba ha ahaatee waynu sugaynaa wixii ka soo baxa Hirshabeelle dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay fulintii amarkii ra-iisul wasaare Roble ee Cusla maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay bilaabay inay biyaha ka saaraan wadooyinka xirmay ee magaalada Muqdisho isla markaasina shacabka dhib aad u fara badan ku qabay mas-uuliyiinta tirsan gobolka Banaadir ayaa xalay kormeere jidadka muhiimka ah ee caasimada oo saameyn ay ku yeelatay roobabkii da'ayay 24-kii saac ee la soo dhaafay sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa durba bilaabay inay biyaha ka dhuuqaan meelaha ay fadhiistaan biyaha iyaga oo isticmaalaya booyado taas oo qayb ka ahayd amarkii Roble Axmed Xasan Iimaan oo haatan ah kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qaar ka mid ah jidadka ay ka dhuuqeen biyaha degay wuxuuna intaasi ku daray in ay sii laba jibaari doonaan dadaalada ay haatan wadaan sidoo kale Iimaan ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay isku gurmadaan si loo caawiyo dadka danyarta ahi ee ku dhibaataysan gudaha caasimadda Soomaaliya shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roble uu isugu yeeray mas-uuliyiinta gobolka Banaadir isaga oo kala hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii da'ayay 24-kii saac ee la soo dhaafay wuxuuna faray ra-iisul wasaaruhu inay si degdeg ahay u furaan wadooyinka muhiimka ahi ee shacabka ay marayaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe waxaa lagu wadaa inay kulan xasaasi ay ku yeeshaan xildhibaanada la soo xulay ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle kulankaasi ayaa waxaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda uu ka furmayo amaba uu furmay baarlamaanka Hirshabeelle iyada oo khudbado kala duwan laga dhageysan doono musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad laba musharax ayaa isku soo taagay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle kuwaasi oo kala xildhibaan Cabdixakiim Luqmaan Xaaji iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodiro midkii guuleysta ee u bedelayo Sheikh Cismaan Barre Maxamed sidoo kale waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad u sharaxan laba musharax ee kala ah xildhibaan Saadiq Salaad Warsame iyo xildhibaan Siraaji Sheikh Isaaq halka ku-xigeenka labaad ay mar kale isku soo taagtay Marwo Canab Axmed Ciise oo horey xilkani u soo qabatay taas oo tartan la geli doonto xildhibaan Mahad Xasan Cismaan doorashada guddoonka ayaa sida qorshuhu yahay berri oo Arbaca ah 4 Noofembar ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe
xog xasaasi ah madaxweyne qorqor oo ka badbaaday in la qarxiyo diyaarad uu la socday isla markaasina kasoo duusha dhuuse mareeb markii hawada ay soo gashay ururka al-shabaab ayaa waxa ay 8 xabo ku rideen qoriga loo yaqaano suuga isla markaasina si dirqi oo kaga badbaaday kadib markii diyaaraddii jiha kale loo leexiyey magaalada muqdisho ayaa u soo socotay maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ayaa shalay galab weerartay diyaarad uu la socday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor oo kasoo raacay magaalada dhuuse mareeb xubna la socday wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in ilaa 8 xabadood oo laga soo riday qoriga loo yaqaano suuga ay al-shabaab ku rideen diyaaradda daqiiqado yar kadib markii ay hawada gashay in shaqaalaha hay-adda duulista rayidka qaybtooda ka howlgasha dhuuse mareeb ay duuliyaha ku wargeliyeen inay rasaas ku socoto isla markaasina uu jid kale u weeciyo diyaaradda waxa uu yidhi hubkii lagu soo ridayay diyaaradda oo nagula sheegay 8 xabadood waa lala waayay alle ayaa mahad iskale duuliyaha waxaa lagu wargeliyey inuu jiha kale u weeciyo qalqal badan ayaa dareenay ayuu yidhi balse hadda waxaan si nabad ahay ku imaanay muqdisho ayuu yidhi xalay mid ka mid ahay xubnihii madaxweyne qoorqoor dhuuse mareeb kasoo raacay oo warbaahinta u dusiyey hadalkaani isla markaasina magiciisa aan la shaacin si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi markii aan noola sheegay in diyaaradda xabada ee ku socoto qalqal badan ayaan galnay ayuu yidhi wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaradda oo u socotay muqdisho ay gashay wareeg dheer isla markaasina ay dul martay degmada guraceel oo 60 kilomitir koonfur galbeed uga beegan magaalada dhuuse mareeb xilliga diyaaradda la weeraray waxaa lagu sheegay 5:00 galabnimo makhribna u dhow wuxuuna madaxweyne qoorqoor xalay ku baryay magaalada muqdisho oo safarkiisaba ku wajahnaa wixii ka dambeeyey markii ahlu sunna waljamaaca looga taag roonaaday galmudug waxaa caasimada maamulkaasi dhuuse mareeb ku soo dhowaaday ururka al-shabaab waxayna xilliyada habeenkii ahay duqeeyaan garoonka diyaaradaha dhuuse mareeb weliba duqeyn aad u xooggan sidoo kale waxaa si cabsi ah lagu maraa waddada u dhexaysa dhuuse mareeb iyo guraceel oo dhowr habeen lagu arkayay dagaalyahanna ka tirsan al-shabaab oo gaadiidka halkaasi maraya u jaraya canshuurtooda isla markaasina lacag ay dhiibaan halkaasi 3 maalin ka hor inta u dhexaysay deegaanada ceeldheere iyo dhuuse mareeb waxaa lagu qarxiyey gaari weyn oo kuwa ciidanka ahi oo ay wateen ciidamo ka tirsan qaybta 12-aad ee militariga soomaaliya ilaa ayo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan galmudug oo ka hadlay amni darada ka soo cusboonaatay deegaanada ku xeeran magaalada dhuuse mareeb oo al-shabaab badan ay gudaha u soo galeen mana jirto wax dhaqdhaqaaq ciidan ahi oo hadda ka socda deegaanadaasi si kastaba ha ahaatee master qoorqoor ayaa ku sigtay in hawada lagu qarxiyo diyaaraddii uu la socday dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo amar culus dul dhigay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir kadib markii magaalada Muqdisho ay waddooyinkeeda qaar ay noqdeen bad ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka gobolka Banaadir ayaa faray in ay si degdeg ahay wax ugu qabtaan biyaha roobabka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ee caasimadda ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoysaskii 3 ruux oo ku geeriyootay roobkii xoogganaa ee 24-kii saac la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho isagoo maamulka gobolka Banaadir faray in ay caawiyaan barakacayaasha iyo dadka danyarta ahi ee roobku waxyeeleeyey waxaan isugu kiin yeeray ayuu yidhi dardargelinta howlaha aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed oo maalmahan la dareemayay waxqabad la'aan muuqda oo ka jirta dhanka bilicda iyo fayad dhowrka caasimadda sidoo kale waxaa la idinka sugayaa in aad gurma degdeg ahay la gaartaan dadkeena ay waxyeeleeyeen roobabka ka da'ay gobolka ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in dadka caasimadda la siiyo adeeg u dhigma canshuurta ay bixiyaan isagoo yidhi waxaa idinku boorinayaa in dadka magaalada jooga ee canshuurta bixiya ay dareemaan in canshuurtii wax loogu qabtay ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble dhinaca kale musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo la diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay shahaado musharaxnimo siiyeen musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle xildhibaan Yuusuf Sheikh Xasan Macalin ayaa shahaadada musharaxnimo guddoon siiyey 6 musharax oo u taagan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa koobaad iyo labaad magacyadooda oo ay kala yihiin kow xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle 2 xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle 3 xildhibaan Saadaq Salaad Warsame oo u tartamaya jagada guddoomiyaha ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle 4 xildhibaan Siraaji Sheikh Isaaq Cabdulle oo u tartamaya jagada guddoomiyaha ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle 5 xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad
baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle, lix libaanad Marwo Canab Axmed Ciise u tartamaysa guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee la diiwaan geliyey ayaa la filayaa in maanta ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo halka arbacada la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulkaas Hirshabeelle.